سودو يا صاحبي وصاحبكن بلوي هلكن وحن كوسو قدبنايا 10 شورت كات او هيسه له او لو استعمالو ويندوزكا ما هن كواد غرنيس سدا كنترول سي كنترول في ما هن وحن كلو داغايا 10 شورت كات او هيسه له ان بلاون هتبه شورت كات كواد وا ويندو دي ويندو دي ما حقبتا marka ay ku furantahay tabs far badan ama application far badan marka ay ku furantahay si degdeg ah inaad desktop u dagto ama hoos inaad u dagto aad u baahan tahay waxa isticmaalaysa window d isticmaalaysa tusaale fiiri halkan waxa ay u furan waa kana tabs far badan ay furan ama ay furan application far badan dhamaantooda inaad xir xir ma rabo ama minimalis dhahay ma rabo hal mar inaad hoos u dhiga rabo waxa la qabaneysa window d la qabaneysa waa kasta dhamaantooda hal mar ay hoos u dhigtay hadda darato ina soo celisidna window d ayaa taabaneysa dhamaantooda waa kasta waa soo laabanaya waxaan filayaa inaad fahantay shortcut kuwad shortcut ka labaad waa window comma window comma maxaa qabataa window comma waxaa qabataa tusaale adigoo shaqahaayo ayaa qof ku imaaday qofkaasi shaqada aad haysay inaad ka qarisay rabtaa waxa la qabaneysa window comma ayaa la qabaneysa fiiri window comma ayaa leeyahay comma la deynaya window ga ayaa haya window ga hadii aan deeyo waa kasta soo laabanaya window comma leedahay waa kasta waa u soo laabanaya waxaan filayaa inaad fahantayseen shortcut ka saddexaad waa window v window v maxaa waay window v waxaa waay clipboard ka tusaale waxaa tagtay warka ayaa tagtay kadib halkan oo kale ayaa wax copy dhahaa saas oo kale control c ayaa dhahday waa kasta copy c kan oo kale wixii aad kan oo kale signal copy c ama wax badan aad saan oo kale inta aad dooratay control c ayaa dhahday waxaad copy c waxaad rabtaa inaad aragto dhamaantooda aragto wixii aad copy c sidoo kaleysa window v ay leedahay kadib waxaa ku soo baxay dialog box scan dialog box scan waxa uu ku sheegay waa kana clipboard waxaad copy-stay laati afarti item ee u dambeysay ayaa ku xareynaya waa kasta sidoo kale warku waa leeyahay waa kana clipboard halkaas ku dhufanaysa waa kuwana waxaad copy-stay meesha rabta ayaa dhigan kartaa sidoo kale powerboard markaad tagto asigana waa kana clipboard-kiisa waa leeyahay excel hadii aad tagto clipboard asigana waa kasta home ku dhufanaysa clipboard waa kana dhamaantooda waa uu ku soo saaraya clipboard waxyaabaha aad copy-stay ayuu ku safgarinaya ilaa laati afar item ayuu xaray karaa ama hay karaa shortcut-ka afraad waa window dot ama period window dot marka isla qabato waxa ku soo muujinaysa emojiska ku soo muujinaysa waa kasta emojiska waa kuwana iyo sidoo kale calaamadaha ayaa ku soo muujinaysa waa kasta haddaad rabto serge barka ayaa ku qori kartaa emojiska aad u baahan tahay sidoo kale golfi waa kana symboliska calaab waxyaabo far badan ayaa keleysa halkan waxaan filayaa inaad fahantay shortcut-ka shanaad waa window plus window plus haddii aad isla qabato shaashad waa soo weynaynaysaa tusaale halkaana ku dhuftay muuska meesha uu joogay ayaa soo weynaynaysaa ama soo dhoweynaysaa zoom soo leedahay window plus leedahay waxa ku soo baxay magnifier window plus ee boosinaysa marka waa kasta window plus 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 waa kasta haddaad iska yareynaysid zoom out samaynaysid window minus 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 haddii magnifier-ka aad xiraysid waxaa isla qabanaysaa window escape ayaa isla qabanaysaa magnifier-ka waa uu kaa baxayaa waxaan filayaa inaad fahantay qodobka shanaad qodobka lixaad ama shortcut-ka lixaad waa control k control k maxaa qabataa tusaale halkaanaad tagtay koromkaa soo kacsatay meel cusubaa tagtay inta halkan oo kale aad joogtaa serge barka si toosa inaa wax u qortaa rabtaa inaad halkan ku dhufato ay u baahan tahay soomaa sida caadiga adoo muus isticmaalin waxaa raba inaad isticmaalo waxaa isla qabanayaa control k waa kasta serge barka waxaa rabo ayaa hore ka weydii karaa waxaan filayaa inaad fahantay shortcut toddobaad waa control shift t waxaad haysataa tusaale tab waxaa ii furan halkaasa ujeediidba tabis far badan ayaa ii furan tab ayaa xirtay tusaale kana xiray kanna waa xiray waxaa raba inaad soo celiyo waxaa isticmaalayaa shortcut-ka control shift t ayaa isla qabanaya waa kasta waa soo laabanaysaa control shift t waa kasta midkii labaadna waa soo celiyay kana xiraysa waxaa isla qabanaysaa control shift t control shift t waa kasta dhammaantooda waa soo celinaya weliba siday ay u kala horeeyeen marka middan waxaa la isticmaalayaa markaa si qaldan waxa kaaga xirmo waxaad u baahneed ayaa loo isticmaalayaa shortcut sideedaad waa window tab window tab maxaa qabataa window tab window tab waxaasi tab waxyaabaha shaashada u kala bedeli karta window tab isla taabanaysa waa kasta shaashadii aad rabto aad geysi kartaa haddii application far badan ay ku furan yihiin waxaa isticmaali kartaa
filaraha ay isticmaal karta ama mid ka harto ay ku dhufan karta hadii aad rabto inaad si fudud u kala bedesho alta waxa la qabanaysaa tab waxaasa alta baladahay si fudud ay u kala bedelaysaa alta alta waxaasa alta soo kale tab tab taawaneysa waxaasa alta tab alta alta waxaasa alta sidaxsi ay u kala bedeli karta shortcut sagaalad waxa rabta computerka inaad loo geliso waxaad la qabanaysaa window ls la qabanaysaa window l waxaasa log ay gelisay waxaasa waa fureysa password-ka gelinaysa waxaasa password-ka geli waxaasa waa furmay log qaabka soo loo gelinayo window l shortcut-ka tobnaad ahna kan ugu dambeeyay waa window x window x maxaa qabata computerka lagu daminaya window x leedahay waxaasa waxa ku soo baxay box-kan kadib u ay taabanaysa waxa ku soo baxayo box-kan yariiska kadib waxa leedahay waxaana sign out hadii aad rabto ay taabanaysa sleep hadii aad rabto s taabanaysa shut down hadii aad rabto u taabanaysa restart hadii aad u baahan tahay r taabanaysa marka waxaan kula talinayaa inaad sleep badanaa aad isticmaasho aad isticmaalin shut down iyo restart iyo sign out waxaan filayaa inaad fahantay shortcut-kan tobanka fadlan nala daag shortcut-ka kugu cusub waxaan ku mahadsantay daawashada daawada muuqaalkan fadlan like star naguna soo biir hadii aad nagu soo biiri mahadsanid.